gudoomiyaha degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan Cusmaan Dhicso Dhowow ayaa digniin culus waxa uu u diray hay'adaha samafalka ee ka howlgala gudaha magaalada Beledweyne xilli uu sheegay in ay waxa ay doonaan ay ka qabsadaan gudaha degmada maamulkana uusan la socon. Gudoomiyaha ayaa sheegay in tani ay tahay digniintii labaad, haddii ay qaadan waayaanna ay wax badan ka qabanayaan, isagoona dhinaca kale tilmaamay in baahiyaha ka jira gudaha degmada ay iyagu ka warhayaan hay'adahana looga baahan yahay inay soo maraan maamulka si wax badan looga qabto baahiyaha gudaha degmada Beledweyne. Waxaan u sheegaa hay'adaha Beledweyne ama Hiiraan baan dhahaa, hay'adaha Beledweyne dhowr marna waan dhahnay. Horta waxaan leeyahay hay'adaha degmada Beledweyne, degmada Beledweyne ayadaa xukunta hay'adaha oo Beledweyne in geeda hoosooda maaragtay wax ku bixiyaanna waa dareensanahay, si ayla boorka iskiiga soo degaan oo nigur ninka oo u dhow yahay uu yiraahda kaali wax ila bixi, yiraahda hoteeladan ay ku soo degaan ayna imaana degmada. Waa digniintii labaad waaye. Hay-adaha waxaan leenahay degmada Beledweyne ha yimaadiin, ha ku soo xirmaan. Haddii ku soo xirmi waayaan waxa waayaan la is eedin, hadhowti yaa la is eedin, waa la dhihi maxaad noo yeeshay, yaan lihin anagu waxa waaye degmaan nahay, waana la soo magacaabay, shaqadana waa leenahay. Muxuu ahaa ii sheeg ina hay-adaha ay yimaadaan degmada Beledweynehan ka codsanaya hadday diidaan iyagay u taalla. Waa marna dhowr baraan maarata u digay, haddaan mar labaad, mar saddexaad, mar afraad insha allahu biidhni arka u digeyna. Taas waa taas insha allahu. Dadka baahidoodana annaga og oo barakacyaasha ama maaragtay ka yimid tuulooyinka fogfog ku yimid ama dadka shabaabku soo beri kiciyay ka mid tahay annaga og, meelaha ay degihii iyo meelaha ay u badbadihiin waan ognahay annaga naqaan. Annaga degmada Beledweyne hay-adaha waxaan leenahay ama international ama local degmada ha yimaada. Waxaa kaloon u sheegayaa ha issoo diiwaangeliyaan hay-adaha, waa u sheegaynaa mar labaadaan u sheegaynaa, mar saddexaadaan u sheegaynaa, issoo diiwaangeliyaan hay-adaha degmadana ha yimaadiin insha allah. Haddii ilaa yiraad dadka ay wax kusoo qaateen waxa siiyaan, waxa waaye waa la imaana hal qufa gacanta iska qabsana geeda hoosooday tagayaan hay-ado badan waxaan ognahay hadda oona soo bandhigi doono insha allahu. Wax badanaan qarqarinay, laakiin hadda wixii ka dambeeya wax aan qarinayna mana waa sheegayna annaga. Qarimayno degmaan nahay annagaa xakunno, maaragtay Beledweyne annagaa xakunno, inay warwareeganayiin oo maaragtay geeda hoosooda ay galgalayiin iyo meel manaasibkood aan dhaheen inima ay galayiinna waan ognahay insha allahu. Wallaahi oo billahi oo talaa godkoodaan ugu dabagelayna, hadhowna lama eedi karo. عمر قحور باينت ستة جوهر.